Waxaa maanta masaajidka weyn ee Jaamac Raxmaan ee degmada Hadhagaala lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha horreeya soo galay tartanka Quraanka Kariimka ah oo maalintii shalay ahayd lagu qabtay masaajidkani. Tartankani oo ay ka qayb galayeen 20 arday oo ku kala tartamaysay 30 jiis, 20 jiis iyo weliba 10 jiis ayaa maanta halkaasi loogu qabtay abaalmarinta ardaydii kaalmaha horreeya soo galay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi lagu furay aayadaha Quraanka Kariimka ah. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم صدق الله العظيم. dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha shareecada islaamka ee degmada Hadhagaala Sheekh Cabdinaasir iyo weliba macallin Rooble oo ka mid ahaa macallimiinta iyo guddiga soo qabanqaabiyey tartankani. asxaabta soo diyaarisay dhaqaalaha tartankan Quraanka Kariimka ku baxay oo sanadkii saddexaad socda sida aad aragtaan sanadkii hore sanadkii labaad maanta haddana halka uu soo gaadhay waxaa aad u muuqata in halkaa markaa horumar badan qaybta fikirka hogaaminaysa iyo qaybta kolley lacagta iyaduna dhaqaalaha bixinaysa inayna halkii hore joogin horumarkoodu aad iyaga meel sare uu socdo. waad garanaysaan sanadihii hore marka quraanka xafladda markii la joogo jaayisooyinka marka la bixinayo lacagta laga shanqarinayo lacag yar bay ahayd laakiin maanta waa lacag marka la dhageysan karayo weeyaan aadna loogu farxayo isla markaana cadaynaysa in aan u ducayno cidda marka fikirka ka dambeysay iyo cidda dhaqaalaha ku hortay in lagu hormariyo Quraanka Kariimka xafidkiisa iyo camalfalkiisa. waxaan leenahay qaybta weliba gaar ahaan dhaqaalaha bixinaysa miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro waxa ay bixiyeen laba bixiyeen saddex bixiyeen iyagu go'aansaday inay khayrka marka ay bulshadooda marka ay ku taageeraan iyaguna xagga Ilaahay ajri ay kaga helaan bulshaduna xagga diinta ay ka noolaato iyagoo go'aansaday Ilaahay xasanaadka ugu daraan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala halka ay ka bixiyeen intay ka bixiyeen boqolan laabkeed kun laban laabkeed Ilaahay ha u soo geliyo waalidkoodana Ilaahay ha u dambi dhaafo iyagana Ilaahay ha barakeeyo diintooda iyo dadnimadooda iyo cilmigooda iyo xoolahooda Allah ha barakeeyo bishan Ramadaan Ilaahay dambigooda ha dhaafo waa qaybta aan u ducaynayno fikirka iyo lacagta isku maran qaybta baan u ducaynaynaa qaybtaaba suurta gelisay inaan halkan aan nimaadno in Quraanka Kariimka tartankiisa ay ciyaalku bishii Ramadaan oo dhan ay ku fikiraan kolka iyagana saaba ducada labaad iyaga mudan marka inaan u ducayno ducadaasna Ilaahay ha noo aqbalo bisha Ramadaan guud ahaan Ilaahay khayr ha noogu khatimo barakadeedana Allah na siiyo taas marka waa sida weeyaan ta kale in yaro dhiirigelin waxaan doonayaa in aan ku sii tartanka guud ahaan waa dhiirigelin weeyaan Quraanka Kariimka in la barto in lagu camal falo kitaabkuna sidaan inagu moodayna maaha waa kitaabku sidaan inagu moodayna ma uu ka qaalisan yahay ummadda Nabi Muhammad sharafteeda wanaageeda nolosheeda aakhirada iyo adduunyada liibaanteeda Quraanku Ilaahay galiyay
quraanka hadii la waayo waxba lama hayo ka dhigantahay waynahu la dhikru laka wa liqawmika wa sawfa tus'alun bil ilahi jalla wa ala kitaabkan quraanka nabi maxamed alayhi salatu wasalaam iyo qoomkaaga ummadaada sharaf ku yahay waana la isweydiin doonaa maalinka qiyaamaha laqad jaakum kitabun fihi dhikrukum afala taqilun kitaab ilaahi idin soo dajiyay kitaabka waxa ku sugan sharaftiina xuskiina wanaagiina inaad wax kala garataan oo fahantaan marka inaan garashada aan yeelanana waa shay marka muhiim ah weeyaan insha Allah ta'ala haddaan in yar ka hadlo ardaydan kitaabka ilaahi subhanahu wa ta'ala martay xifdiday juhdi ku bixisay yaana fursadan ay heleen ilaahi subhanahu wa ta'ala dadaalkii ay galeen yaana halkan maxay ahaydeen ay kaga laga eegay ay ka baxeen horta dhammaantood waxaan leeyahay ardaydii halkan shalay ka martay 20 arday dhanayd dhammaantood horta way guuleysteen inay guusha maxay ahaydeen ay aaminaan qalbigooda ay geliyaan qofkuna juhdi uu bixiyay kitaabka ilaahi subhanahu wa ta'ala uu xafiday waqti uu ku bixiyay qofkii garanaya kitaabka ilaahi iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa uu garanaya yaani kitaabka la xifdiyay halkan la yimiday oo garanaya inuu juhdi fara badan ku baxay qofku haduu xaraf akhriyana يعني وحو الله النبي محمد عليه الصلاة والسلام من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله حسنة وحسنة بعشر أمثالها يعني قفك حرف كتابك الله كمذا أخريا وحو الله هاي تبان أجرب له النبي عليه الصلاة والسلام لا أقول ألف لا ميم حرف لكن ما محايد أنا ألف لا ميم حرف ما ألف كن وحرف لام كن وحرف ميم كن وحرف للنبي عليه الصلاة والسلام مركز ذلك هي فرصة بيهلان waxa uu weyn heleen waa kitaabkii ay xifdiyeen dadaal iyo juhdi ku bixiyeen marka intii xafiday inay dadaal googa sii laabaan oo waqtigan ay bilaabaan ilaa laga gaarayo ilaahay haduu na gaarsiyo ramadaanka kale waxaan leeyahay dad kitaabka xifdiyay saasaan leeyahay inta kalena ku dayato waxaan kaloon fursada aan iyakana dhig dadkii dadaalkan wax ku bixiyay amba ku fikiray amba dhaqaale ku bixiyay intana waxay leeyihiin iyakuna juhdiga la galay soob ay u noqdeen soobkay u noqdeen waa maxay yaani kitaabka ilaahay la akhrinay ee lagu celcelinay waxa lagu celcelinay qofku wuxuu lahaa tartan quraana ku marti tartankana dadkii soobtan iska lahaa ee waxoogaa dhaqaalaha ku bixiyay iyakuna waxay leeyihiin ajriga dadka heleen bay leeyihiin waxa ajriga dadka waxba laga naaqusay ayay iyakuna leeyihiin marka iyakana waxaan leeyahay yaani arintooda aad bay u weyn tahay kalaam ilaahay inaan la xafido ina soo noqotid waa arin aad iyo aad weyn marka dadka fikirka wada iyo dadka maxay ahaynay dhaqaale ku bixiyaba iyakana waxaan leeyahay in ilaahay subhanahu wa ta'ala ajrooga weyn ay helaan ilaahay uu laalaabo oo ilaahay u barakeeyo subhanahu wa ta'ala fikirkana inaan halkan maanta joogno ka si balaadhno gabagabadiina waxa halkaasi abaalmarino lagu gundoosiyay ardaydii kaalmaha horeeyay soo galay tartankani maxamed ali maxamed waruf TV degmada Dhagaala ee gobolka City